madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo u kuurgelaya habsameyo socodka adeegyada uu madaarka Igaal International Airport u qabta bulshada Soomaaliland iyo dadka soo booqanaya dalkan ayaa goob-goob u galay qaybaha uu ka kooban yahay madaarka caalamiga ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu warbixinna ka dhagaystay howlwadeennada iyo madaxda madaarka gacanta ku haya iyo mas-uuliyiinta sare ee hay-adda duulista iyo madaarada ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu xog waramay waxyaabaha madaarkan ku soo kordhay iyo guulaha ay gaadheen. Maareeyaha hay-adda duulista hawada iyo madaarada jamhuuriyadda Soomaaliland duuliye sare Cabdi Maxamed Rodol ayaa si qoto dheer u sharaxay waxyaabaha ay ku guuleysteen ee madaarkan ka hirgalay iyo adeegyada caalamiga ah ee uu qaban karo. Hay-adda inaad naa eegto taxi weygii magaranaysa cusbaa ee la sameeyey airportku, taxi weyga hadday diyaaradda ku jabto inay diyaarad dambeba soo degin, marka 7 sanood malaasaas uu ahaa, calaamadaha muuqdayna markii dhaweyta soo eegnayna ee xitaa ku tilmaamayana weligeed looma samayn. Waxaa kale madaxweyne kuu sheegayaa maanta airportka Somaliland hadday noqoto air traffic controller, hadday noqoto marshaller, hadday noqoto fire fighter, hadday noqoto IIS aeronautical information publication, innamada qabtaa waa innama Somaliland. Innamada air traffic controllerkeenu waa niman kasoo graduate garoobay Ethiopia, laakiinse laysanka waxaynu ku siinay civil aviationkeenaasi. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa adeegayaasha madaarka Igaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ku ammaanay kuna bogaadiyay sida xilkaska ee waajibaadkooda shaqo ay u gutaan bulshadana ay ugu adeegaan. Saadta airportka iyo maamulkiisa dee waxay la tahay Soomaaliland ninkii ugu badiyay diyaaradaha 4 sanood kabtan diyaaradeed ahaa ee ilaa 7737 kaciyey. Hadduu maamulkiisa hayo intaa in ka badan waa lagaa sugayay xaaj. Dadka cid kaaga aqoobaad maanta diyaarad lama hayo dadkaa ilaa 6:00 waxa ku duulay Fokker iyo face count iyo Boeing oo nooc walba leh oo intaa airport iyo aqoon lahaa. Ummaddu maanta waxay xal badan uga tagto dad badan tababarto siyaaro badan oo kala duwan, sharciyada garoonka muxuu yahay, intaad qabateen waa ku mahadsantid dadaal badan kale oo la sameeyaa.